wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Soomaaliland oo iyadu ku hawlan sidii bulshadu u heli lahayd biyo ku filan ayaa deegaanada Aashacado, Xariirad iyo Habaas gaarsiisay injiino biyood oo casri ah. Munaasabadda lagu qaybinayay mashiinadaasi ayaa waxa goobjoog u ahaa gudoomiyaha gobolka Salal Mudane Mawlid Maxamed Nuur, isku duwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka Salal Cabdirashiid Xasan Geeli, madaxda degmooyinka Boon, Xariirad iyo Siilac. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isku duwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka Salal Cabdirashiid Xasan Geeli, waxaana hadalka uga dambeeyey odayaasha deegaankaasi. Gudoomiye iyo dhammaantii maqalaysa odayada iyo ogaasha waxaan ku soo dhaweeyay gudoomiye gobolka kale waa eelkii weyn Aashacado, waa bool, waana boor hool, waa eel qodan 150 weyn. Qaranku wuxuu ugu talagalay in ummad badan ka cabto, wayna ka cabaan. Dhibaato badan awgeed markay soo gudbiyeen eelkii la dhammaystiray soo la saaray, ijiinkii baa ka dhinaaday. Halkan wafdi iyadoo lagu marayo agaasimaha guud iyo gudoomiyaha gobolka, wafdi ballaaran oo qaranku marayo ayaa waxay sheegteen in baahidii jirtay ayna daboolmin. Maadaama baahidii jirtay ayna daboolmin, qaranku wuxuu ballan qaaday oo madaxweynaha maqalaysa iyo dhammaad ka tashateen in ummaddan la waraabiyo. Haddana ijiinkii maqalaysa aad ballan qaadeen maalintii halkan ay goobta joogeen odayadu, iyadoo maqalaysa agaasimaha guud wafdiga hoggaaminayo, ijiinkii maanta waa la sidaa mudane gudoomiye. Waa kan waa 20 KFA weeye, waa ijiin cusub oo baarkana weeyaan oo wax ka taraya ummaddan dhan ee degan halkaa inay ku cabaan baahidoodii iyo dhibtii jirtay dareemayeenna ee dowladda u dhiibteenna daboolaysa. Marka gudoomiye kusoo dhawo maanta oo nasiib mar labaad u yeeshay anigoo ku hadlaya afka wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha iyo agaasimaha guud ayuu maqalaysa ku hadlaya gudoomiye kusoo dhawo. Ilaahay baa mahad iskale, marka mar labaadna waxa iskale wasiirka biyaha, maamulkan gobolka, maamulkan degmada gobolka Salal ee biyaha, kulley ballanta uu qaaday ugaasibu siduu sheegay way fushay. Waanu gudoonay haddaanu nahay dadkii deganaa degmada Boon ama egas gudoomiyihii hore aanu nahay, ilaahay in wax loogu baahdiyey weye, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ninka beerta bixiyey baa nahay, ninka baahi biyadaadeed qabay baa nahay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaah baa mahadle, maamulka iyo madaxtooyada iyo hay-adaha adduunku way gacan qabteen. Alxamdulilah, waxaana igu waajibay inaan wixii baahan ee biyo baahanba ka waraabiyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maxaan ku idhaahday gudoomiyaha iyo isku duwaha iyo rag noo keenay biyaha meeshan, boodba la noogu dhaamin jiray oo biyaha la noogu keeni jiray. Marka mahad Ilaahay baan ku qabnaa, maxaa ku xukuumadda iyo maxaan ku idhaahday xukuumadda, maxaan ku wax kastaba noo keentay. Waxaan joognaa ceelka Aashacado ee rigaha, waxaa nala jooga gudoomiyaha gobolka Salal, waxaa nala jooga agaasimihii waxa biyaha gobolka. Jasaakumullahu khayran, way ku mahadsan yihiin hawshaas. Anagu waxaan nahay dadkii deegaanka waxa weeye ceelka eeriyadan deganayd, baahi biyoona aada u qabtay. Ilaahay baa subxaanahu watacaala hawshaas isagoo noo soo dhexmariyay dowladdayada iyo wasaaraddayada. Barasaabka gobolka Salal Mudane Mawlid Maxamed Nuur oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: shalay waxay taagnayd markii ceelka la qoday inaanu xariga ka jarno. Haddana mar labaad waxaa timid in agastashan taangigii la sameeyo oo taangigii kii la sameeyey hore ku ka weyn deegaanka loo sameeyo, kiina xarigaanu ka jarnay. Mar saddexaad haddana waxaa timid soolarta meesha taalla kuma filayna deegaanka cabbiso. Maalintii halkaa dadkii laga hadlay ee ballan qaaday baan ahay in jinkaasi imanayo aanan keenayno. Waxaan kaga soo jawaabnay muddo 45 gudahooda inaanu keenno ijinki. Allahaasanu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda biyaha Saleeman Cali Koore, agaasimaha guud Nafiisa Shuruuc oo iyadu safarkii safarkan ka horreeyey qiimeynaysa gobolka xaaladdiisa biyeed. Waa ay ku mahadsan yihiin in maanta gaariga aad arkaysaan loogu adeegi doono 3 ceel oo deegaanka gobolka Salal. Waa ceelkan hadda aan joogno, waa ceelka Xariirad iyo ka Habaas oo rehabilitation loo sameynayo isagana. Allah haasanu mahadnaqaynaa runtii wasaaradda biyaha. Maadaama anagu gobol xeebo ku naalo, waa ay nooga duwan tahay wasaaradaha kale, waxayna noola shaqaysaa si hagar la'aan. Hadba inta warbixinna soo gaadho ma wax ka qaban karna, waayo dunida Rooma maalin kaliya laguma dhisin. Laakiin maalin kasta shaygu halku taagay ayaa wax lagaga qabanayaa. Siyaasadda qarankana madaxweynuhu ku hoggaaminayaa ah meel kasta oo biyola'aan ka jirto, intii taagtayada iyo intii awooddayada qaranku leeyahay in la gaadho. Saleeman
عوالد داهر ورباهين تقرن كسومالي لان مقالة سيلا.